maanta oo ay tahay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda, waxaan ku suganahay mid ka mid a goobaha loo dalxiiska tago ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxaa halkan sida ka muuqata ku damaashaadaya dadyow kala duwan oo isugu jira caruur iyo ciroole, isla markaana kaga soo ciiday goobo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan dadka ka xog wareysan doonaa, isla markaana ay weydiin doonaa dareenkooda farxadeed ee maanta oo ah maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda, maadaama bishii barakaysanayd ee Ramadaan ay soddonkoodii soo soomeen. ciid mubaarak, ciid wanaagsan, nisteexa cali caraaye. Wallaahi ma la soo koobi karo ciiddan, maasha allah. Wallaahi ciidihii horey tan isku mid maahan. Marar badan beerta Banaadir waa imaada, laakiin way ka shidan tahay marar badan. Wax badan ay iga duwan tahay, maasha allah. Waa kaas. Waxaa ka mid ah inaad wiilkaaga la ciidayso? Inaa wiilkay la ciidaya ka mid ah. Oo ciid hore aan joogin? Haa, oo hadda imaada boqorkayga. Waa kaas. Ciid mubaarak aan ku leeyahay walaalkay. Ciid wanaagsan waa. Shukran. Soo dhawo walaal, ciid wanaagsan. Ciid la mid ah. Magaca? Ayib Jumcaal Cabdille. Maanta xadrimaysa? Farxad weyn. Yaa. Beerta Banaadir. Adna? waxaa la ciidayaa walaalahay iyo dadka muslimiinta. maxaa leedahay hambalyo? hambalyo soo dhawaad ciid wanaagsan. ciid wanaagsan. haye? arxiidina, kaamirada iyo beerta nabaad iyo walaalahay muslimiinta. ciid wanaagsan sidoo kale. ciid wanaagsan, hambalyo, hambalyo. shukran, shukran. shukran. waa dhowahay codka Bariga Afrika, waa ku dhowahay, waa mahadsan tihiin. runtii maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ciidulfitri ah. soomaalida ku dhaqan magaalada Muqdisho aad bay u dabaaldegaysaa, waana ku ciidaysanaysaa farxad iyo maarata barwaaqo. aad iyo aad waa hambalyaan leh soomaalida meel kasoo joogaan. ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidu saciid. ciidan ciidii hore maxay kaaga duwanayd? wallaahi ciidan waxaa leeyahay ciidii hore aad bay ugu duwan tahay, sababtoo waxaa moodaa runtii marka laga fiiro dhanka dalka inuu galay weji cusub iyo hogaan cusub iyo maarata wado cusub. marka soomaalida waxaan dareemayaa soonkan soomaalida dhan isku raacday ciidan wajifitriga ah. meel kasta adduunka jacladiis kulli waa laga ciidayaa. waxaan leeyahay soomaali ha noolaato. maasha allah, horta walaal aad iyo aad bay u fiican tahay. inkastoo aanan ciidii hore anigu halka joogin, waxaan joogay waqooyi, gaar ahaan gobolka Sanaag baan ku ciiday. maanta waxaan arkaa dadku aad u wada faraxsan, jawiga fiican, nabadgelyada alxamdulilah, boqolkiiba boqol roobkii inoo daay. marka waxaan leeyahay kulli antum bilkhayr, dhammaan meel kasta ay joogaan dadku waa salaamayaa. waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak wixii muslimiina meel kastaba ay joogaan, aadna waa u mahadsan yihiin. Muqdisho iyo Sanaag oo aad labadii ciidood ku kala ciidaysay, xasuusta ay kuu kala leeyihin maanta? wallaahi walaale, xasuus labad wade waa maxaan ku yidhaahdaa, si fiican baa looga ciideeyey. ciidkii horena ciid wanaagsan buu ahaa, jawi fiican baa lagu qaatay, gaar ahaan anigu waxaanba ku qaatay buurta la yidhaahdo Daalo ee dalxiiska ah. maantana beertii maxaan ku yidhaahdaa Banaadir baan joogaa. marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u fiican tahay Muqdishona. maanta de waa aragtaan jawiga fiican ee dadku qaadanayo iyo wanaagga iyo maxaan ku yidhaahdaaye danimcada iyo maxaan ku yidhaahdaaye aad iyo aad baan leeyahay saas. marka xaggaa la joogo dadku si kale ka aaminsan yihiin, laakiinse alxamdulilah maanta oo kale markaad joogto ma garanaysaa. de aad iyo aad farxaddeeda iyo damaashaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo wax badan baad arkaysaa, ma garanaysaa sida dadku maaragtay iyo sida ay tahay. aad isu dhow maaha. marka maasha allah, wallaahi billaahi nabadgelyadeeda, wanaaggeeda, ciidkeeda, waxaan ku yidhaahdaa damaashaadkeeda, dadkii oo dee waxaan ku yidhaahdaa maanta wada farxadsan. marka aad iyo aad baan isleeyahayba, jawi weyn baa u dhexeeya. maasha allah. maanta waa magacaygu horta waa Maxamed Cabdullaahi Cali oo ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho, mid ka mid a barayaasha magaalada Muqdishona ah. ciidan waxaan ku ciidayaa magaalada Muqdisho. nolosheyda meel aan qusheyn kuma ciidin. ciidii hore maxay kugu kala duwan? ciidii hore ciidan wax farqi ayaa u dhexeeya. ciidii hore xoogaa inuu xoogaa magaalada rabsho ka jirtay, xoogaa khallaaso siyaasadeeda jiray. ciidan jawigu waa degan yahay, maasha allah, aad iyo aad ay ka duwan tahay. waa jawigu waa degan yahay. saaxiib, ciid mubaarak baan leeyahay. kulli caam maanta bakhayr dhammaan ummadda Soomaaliyeed. farxad baanu ku ciidnay. aad waxaan ku suganahay saad u jeedid beerta Banaadir. marka alxamdulilahi rabbil caalamiin. waxaan leeyahay ilaahay sanadkii lagu gaarsiiyey bashar xuseen baa. magacayga Axmed Cismaan Cabdullaah waa. war waxaan ku suganahay beerta Banaadir. waa ku ciidaysaa xagee xaafadan? xaafadda Soonakey. ay maxaa dareemaya maanta? farxad aad u weyn. aad farxad u weyn. haa. waa kula ciidaya hooyaday walaalahay iyo ciyaal ahowru ah.
عيد وناكسن ما كلها يا أبي عيد وناكسن كل عام وأنتم بالخير شكرا شكرا عيد وناكسن ما أنت ومجال هذا المقدشة قرهم بيرت برادر وايا مركا عيد وناكسن لما أنت ومضى الصوماليات لما أنت مسلم كعبة عيد داني عيد هذا محيك وكل الدنيا والله عيد داني عيد هورة و لما عيد ودي كليين وقت ورواس بدري مركا مدك استفر حد إذا دريم إياه. مدك استفر حد إذا. وأنت مركز صاحب هذا بهالكان جودي كنت لقى. صاحب بدن بعمشان شعور اللي يراه يان جودي كنت لقى هذا إياه مركو حلي يعني لما أنت يدون أكسن أنت كله أو مقال كي كتاون تونسا أنت أنا يسارك يدون أكسن بعلي يا. يدون أكسن بكله يا. يدون أكسن. أنا نجودي كان أو كسي خبو أسيق هذا كله. شكرا صاحب. شكرا صاحب. ما أنت ويا هيد ما أنت كبعد يا مناسبة عيدة يا سوين لو قد بالدقي مقالة مقدشة. waxaan aad u caamiran goobaha loo dalxiis ka tago isla markaana ay ku damaashaadaan dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxa maanta la isku diraya fariimo muujinaya farxad isla markaana qofo qofka kale ugu hambalyeynaya maalintan farxadda iyo xiisaha badan ee munaasabada ciidda cabdi cadasiib ee muqdisho